السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومحمد موسى بكر وحان هالكن كسو بندقة يا قبيقي تاريخي ها اسماعيل مري أنقو تليحنال قبيقي ها مركي كوفي لدلي كوفي لوانكي قالة وتي يا إنجريس كنكي وتي أدراوش لدقة لمي ee wqooyiga Soomaaliya ka telinayay ninkaasa Koofil oran jiray Koofiladr wuxuu ku aasan yahay magaalada la dhaho Kirir Kirir waxa u dhow dahay magaalada Yurowe ee Burcuudow agteeda iyo Beerio magaalayro u dhow buu ku aasan yahay oo Kirir la dhaho gabaygan waxa tiriyay Ismaaciil Mire waa gabaygii anaga talixnaal iyo goobti Rug marka dhageysi haboon waxay noo soo wirnaya aw chama Umar Ciise iyo Ahmed Farax Cali idaa jaa balla dhageystilana daawada hamaaya arintii Koofil siday u dhacday ha dagaalkii Ruuga iyo Koofil arintii siday u dhacday waa qiso dheer ha arintu waxay ku tini marka daraawiish xoogaa nabad heshay oo iska ladan tahay oo dhulka aad moodo inuu qabowday waxay sameeyeen xiriir dibadeed saddex warqadood baa sayid ku diray warqad wuxuu u diray in Raas Makaayil ninkii boqorka ahaa iyo maalintii milig abtiga uu ahaa muslimka ahaa ee milig dhaxlay ha iyasa oo ahaa oo alaari fadhiya waxaan u sii dhiibay saddex farda ah oo fardihii nugaaleeda raggii fardaha kaxeeyey iyo meeshii ugu geeyeen iyo wixii markii dambe ku soo yiri waxaan u maleynayaa buugaad hayso way ku qoran tahay kolka farduhu hadiyad bay ahay kolka raggii waa la kulantay oo qaar baad la kulantay raggii la kulmay baan la kulmay warqadna wuxuu u diray qoladii Turkiga oo Laxaj ninkii joogay magaalada Cadmeed dusheeda kore ciidamo markaa ku haysta ee Turkiga warqadna wuxuu u diray boqorkii Majeerteen boqor Cismaan warqadahaasoo dhammi waxay ahaayeen in maaragtay la iskaashado oo cadowga meel looga soo wada jeensado oo gaaladan dhulkii ku soo xadgudbaysa la iska celiyo marka in Raas Makaayil oo ahaa iligiyaasu wuxuu soo diray 40 rati oo dhar iyo xariir iyo rasaas iyo dab iyo haddii waxay sidaan in aan la qiyaasi karin rag buu ku soo daray awrtii wax la soo wado wax la keenay qalqalooc meesha la yiraahdo oo dhulka kan shiilaabo ayaa la keenay waxa joogay halkaas ceelgaab khaliif Sheikh Cabdulle Usaydka walaalkiisa ayaa halka xarun isaguna ku haystay xarun weyn Caamir Cagoolena marka halkaasuu jooga awrtii markii la keenay waa laga gudoomay nimankii waday iyo raggoodii iyo fardahoodii waa la celiyay wax la nabadgeliyo dabeed muddo markii awrtii halkaa joogtay waa la soo raray wax kalena waa lagu soo daray waxaa loo dhigay waxay jaha soo saareen taleex hadii awr sidaa u dheeraynaysa ma aha oo maalintii bacdu hal miqaad ayay soconayaan awrtii waxay socotaa meel dhexe markay marayeen niman xaggaa ka soo raacay oo ogaadeena oo ku socday berbera ayaa xagga iyo markay tageen qola meel la yiraahdo qalqalooc fadhida oo farda haysata oo ciidamadii Ingiriiska ka mid ah ayaa oo nin inay ilkacsi la oran jiray uu madaxu yahay ayaa loo sheegay waxa awrtaasoo haddii waxay sidoo lala yaabay ayaa halkaa maraysa fardahoodu bay soo fuuleen awrtii bay horgooyeen waa horqabatayeen awrtii iyo waxay sidoo bay dhaceen sayid kana intaa walaala socodsiinaya waa ka warqabay awrtan in xaggaa laga soo diray xarun ay ku socoto waa ogyihiin xaruntii waa laga ogyahay waana la sugayaa adigu farday watay oo niman baa ka fakaday taleex bay tageen isaasaa dhacday bay yidhaahdeen xoolihii waa la dhacay waa maalinta la leeyahay maalinta ka hor sayidku rag buu dili jiray maalinta hubka isaga gacantiisa ku qaybshay adigu afar madax oo ciidan ay
ballankii ingiriiska u yeelnay inuu ingiriis ballan furay oo gaal ku ballan qortay ayaa u muuqatay. Afartii madax waa la habeeyey, waa la isku dubariyey, waa dhaqaaqeen. waxay u dhirsii maraanba haddii aaga barco haddii gaalkii arki maayaane waxay un dhacaan waa un raaciyadiisii dadka un raaciyada u ahoo isaga taabacsan ayay dhacayeen. weerar bay ku qaadeen, aroori meesha la yidhaho kor bay farduhu ka mareen. wax alla waxay dhulkaa ka heleen. hadday isaaq ahaayeen, hadday ogaadeen ahaayeen, hadday dhulbaante ahaayeen, oo dhan ayay xoolihiisu soo duween. koofilna markaa meel adigu sheekh iyo maaqaan meelaha unbuu joogaa, xoogaa ciidan oo aan badnayn oo 300 meelaha ka yarna wuu haystaa, iyo awr rukuuba oo hindiya laga keenay awrtii dheerayn jirtay beled ahayd. adigu qaradhaantii hadday u tagtay malaha waa soo gurmaday. koofil meeshaasuu ku dhintay. sheekada ninkii la socday markaan ka waraystay goobjooga ka ahaa wuxuu yidhi galabtii ayaanu beer ka soo gudubnay buu yidhi. maqribkii amar la bixiyey waxa la yidhi xoolaha hala joojiyey, caawa guure geli mayno eh, halkaasaa xoolihii habeenkii lagu gabagabo dhigay. ina dulmadoobe subaxdii alla iman doonay waa beer dusheed, waa beer dusheed un haa. gees walba dabaanu kaga shidnay buu yidhi. koofilna galabtii buu na dhaafay buu yidhi isagoo ciidankiisii wata iyo nimankii xoolaha laga soo dhacay oo iyaguna soo gurmaday. hor bay naga mareen oo waanu hor fadhiisteen, waxay doonayaan inay subaxdii hor qabatayaan. dhowr gaaloo kaleetana waa la socdeen, saddex baan u malaynaya qolada militariga. maxaa yeele boggan maarmulo of somaliland waxaa ku qoran koofil wuxuu yidhi afar gees baynu u dagaalamaynaa. ninkii militariga ahaa wuxuu yidhi maanta oo kaleeto nimankan soomaalida ma yaqaanin, waxaas afar gees kaaye dherer aan u dagaalano, dherer aan u dagaalano. adigu xoogaa sheekooyin badan bay halkaa ka bixiyaan. aroortii ayaa lasoo kiciyey xoolihii lasoo dhacay, ragguna waa afar madax. madaxii u horreeyey afartii madax ka mid a ayaa la yidhi dawacada meesha ka kiciya, dawacooyinka erya raggaasaa loo diray. hadalkooda wacankaas iyagoo aan gabanayn ayaa ciidankii hore dagaal ku qaaday. waxba ka tari waa rag badan baa meeshii lagu laayay. ciidankii labaad baa galay, ciidankaa labaad ayaa jabiyey, laba ciidanna waa nabad galeen oo dagaalkaa ma gelin, labaa meeshaa ku dhacday. marka xoolihii iyo wixii la waday waxay un sii socdaanba xarun baa la geeyey, waa la iswaraysanayaa. malaa warkuna waaba ka horreeyey, intay dhexda sii socdeen baa xaruntii la geeyey. bal hadda ismaaciil mire oo ciidamadaas afarta ah midkood madax ka ahaa, markii uu xaruntii tegey koofil gacantiisii midig oo geedka soonaha ah la mariyeyay qurmin soonaha la mariyey oo faraskiisa oo qoorta ugu xireen ah sayidkii baa la hor dhigay iyo taleex. markaasaa sayidku ku yidhi ismaaciilow bal noo waran, bal warbixintii uu bixiyey bal hadda idaajaa hayno mariyo. intuuna idaajaa u gelin kaas, waxaa jirtay sheeko odhanaysaa nin ina weysa xumo la yidhaah gobataal noqoye girligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiye guga ha gaarin adigaa tolkay gaajadaas maray ku googooste nimankii gubriga gaajadu qabay. marka gabagaa siduu ninkaasi u mariyey ayaa dagaalka u dhacay. sidii baana loo dilay girligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiye ku googooste nimankii gubriga gaajadu qabay kaasuu la helay. gugana ha gaarin adigaa tolkay gaajaguga hortiina waa la dilay, girligaankiina wuu dhici waayo uu ka jogsado waa la dilay. waa la wada hayaa sheekadaas, waa sheeka caana, waa sheeka caana, waad mahadsan tahay. inaan weysa xumee waxa aada u yaqiin allahu naxariistay xaaji aadan aqallo. marka wuxuu yidhi balanaa inaayihiisii kaleeto doonaya iyo jilibku ahaa la dhimay. hadda ilaa jaa inoo mari gabagii ismaaciil mire gabagii warbixinta ahaaka udhibay waa tahay. horta ismaaciil mire wax ziyaada ma uu samayna wixii soomaalidu samayn jirtay markii dagaal ay gasho, khaasatan ninka gabayaaga ah. waxaa markii goobi ay dhacdo, goobtaas ninka soomaaliga ah oo gabayaaga ahi waxa caada u ahayd inuu tilmaamo wixii ka dhacay,
khaasatan hadii uu ku guuleysto, xataa hadii uusan ku guuleysan oo aan qoladiisa ku guuleysan, wuxuu iska dhigi jiray inuu ku guuleystay. Nin soomaalida waa waayey yidhaahdeen goob hebel waa ku jabnay oo ma dhacday inta badan. Maxamed cabdiraxsan uu sheegay, laakiin waxaan ka hadlay ragga maqdimintooda, hogaamiye guud buu ahaa. Marka ismaaciil mire wuxuu tilmaamay dagaalkii sidii uu u dhacay, waa ninka keliya oo goobtaas uga ka gabiyey, sidaan mar hore sheegayna waa ninka keliya oo gabigiisa u fasaxnaa. Wuxuu aad uga hadlay marka dagaalkii intaan la gelin tabaabushihiisi oo sayidku uu hubkii iyo qoryihii iyo rasaastii iyo wareegadii iyo wixii u dhameeyey, wuxuu sheegay sii socodkooda halkii ay ku hakadeen iyo wixii ay meeshii ay seexdeen, isaguu doorki uu ku lahaa ayuu sheegay. Oo ninka gabayaagaya ragga isagaa toosinayo oo aluurtii dhaxanta ka qaadaya markala kacayo, dagaalkii sidii loo galay ayuu sheegay. Wuxuu sheegayaa wixii ay ka heleen meesha oo iyagu oo geel ah, wuxuu sheegayaa raggii ay laayeen iyo gaaladii wixii laga dilay, wuxuu sheegayaa hashi gabay sidii u qaatay iyo geeli markii soo noqodkii la qaybsaday inta uu ka helay isagu. Wuxuu ugu dambaysiinayaa oo dee abaanduulo kasta lagu yaqaan oo soomaali oo dagaal galay faraska uu maanta ku toogay inuu tilmaamo. Ismaaciil mire wuxuu lahaa intuu sheegay shan faras ayaa gacantiisa ku reegay intii uu daraawiista ahaa, ina qooqan mid la yidhaahdo geniyadii lagu magacaabo dhashay looshane oo ah kii faadumay falaadkeega uu ku toogay maantaas, naabil mid la yidhaahdo, dadaw caalimeed mid la yidhaahdo, iyo maanta koofila dilaa kii uu ku joogo tuure ah, tuure maha waa tuure tuur ayuu ku sheegaya. Gabaga ku khatimaayo, gabaga ku khatimaayo oo u ammaanayo dee waxaad moodaa inuu abaalgudu siinayo intaas nin walba oo gabayaana saasuu samayn jiray amaanduulaha. Ismaaciil marka gabagiisii warbixinta ahaa wuxuu yidhi annagoo tareexnaa dee sayidka hortiisuna ka tirinaya sahal maaha, annagoo tareexnaa jahaa taladii soo qaadnay 700 oo darwiish togatay neef doora, sayidkeenu tii uu na yidhi tora ku heensaynay, shakadaa intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, ilaahay ha tabantaabiye ducada noo tuumi, wareegada rag baa waxay tawelayaan wax kaa tegine, annana tawlka qaalmaha nin iyo tulud u soo saaray, sibraar caana gee loo tabacday talax ku sii maalay, tiirkii rasuulka iyo sharciga tooku wada fuulay, garabtaa taxaabiya karlaba toobiyaha raacna, habeenkii fardaha wuu turaya taa ku sii miran, tumbi ciida lagu qoofaliyow xamashka loo taabay. Talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay, sixda gabay markii aan akhriyay toosan niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumay. Salaadii markii aan tukadayaalka kaga taagnay, tugga ula samay dooyadii hore u tuuriyaynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taagay, annaguna jahaad kama tagnee, tiinbad ugu rooray singayaal tabaaday iyo gool weerarka u tooxnay, tiidaan iyo ololkii dhulkii taani naga qaaday, tolaalla ayda qaylada berbera tahan la weydaaday, tambuuglayaashii iyo kuway tabaysay soo gaaray, saysaha gugi oo hanqareegtay nigtii yeedhay, talaxumada awrku u xiray baqa taraarsiinay, mid la gaanka meeshuu turqaday lagu tunsii geela, tirsan maayo unkii tilmiyo tulushle ii doore, gaaladu waxay tacab lahayd taabnay garabtaasi, oo muxuu helay maadiin turaabkaa ka badan tuurta kaga qaadnay, tukihii intaa niman u waray 10 la soo qaatay, gabagaba u tooxan oo ku filiga maara kaga teednay, taf wareeman maynine intaan tubay ku ceenshaaday, garabtaa uu soo noqdeen marka inta xarunta iyo intii dagaalka u dhaxaysa habeenba meesha ay joogeen buu sheegaya. Marka taf wareeman maynine intaan tubay ku ceenshaaday, garabtaa caraabada ku timi turuga buu hoodle, habeenkaa ninkii tabar lahaa talanta ree gaarka habeen kale taxaashay nugaal gudan u tuuriyeyna, habeen kalena tuuraha caduur toorin kaga maalay, habeen kale tagaabeeya iyo tuinni haylaawe, habeen kale dariiqada tubnoo toosan lagu qaybsay 10 tabaadiga dhigay iyo 10 unun gooyo iyo 10 tiftii hore rimo taani lagu qooqshay
يتبان أبير تولان وطيحن كقال موضة يتبان إرمانو أنيقا لا إيقو تاقيري يتان إرقون تيري مركي يتبان تهيه تلوكتو بين لغو متوقية أفان تابد نغونا هنا إنتا حالون تواتبي حقوة لغوتان علي جيري وكانيوي فرسكي محوكو يري وركتو روا لغاها ياتاني يأيمي تلتلابسي جيسي وكبت وحمد تهراء ومسانا تابكو سيدرائي تلتلابسي جيسي وكبت تباكرو ليري أني كان تسبري قرأي إنتا نعول وغوتا أقنائي تلودنا أمقود لان سيروهو طول كسان يري تفنطوف كالقالكو أدري واتحقري سلطان هو ان لو تم انه تولد يقبل يتم سبحان الله يبهلكم وتعالى.